daawad yaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararkii u dambeeyay oo xiiso leh guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir mr taabid cabdi oo markaan indhaha u shitay dowladda federaalka soomaaliya iyo laamaha amniga islamarkaasina eed dusha u saaray sheeganay waxaan u baahanahay in saddex su-aalood oo keliyah laga jawaabo hase yeeshee dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo u saartay guddi qabanqaabada muranka badan dhalisay muxaadaradii ee maanta la joojiyey islamarkaasina la doonayo in axadda la qabto hase yeeshee taabid cabdi oo markaani sheegay in laba saddex shay la rabo in loogu jawaabo ama ay ka jawaabto dowladda federaalka soomaaliya ayaa iminka wuxuu kusoo biirayaa dadka kasoo horjeeda dowladda cadaalad darradii gabadhii lagu dilay magaalada muqdisho iyo khilaafka iminka ka taagan muqdisho oo ah muxaadarooyinka la joojiyey hase yeeshee taabid cabdi oo dalbaday in saddex su-aal laga jawaabo hogaamiyaha xisbiga awoodda badan ee shacabka taabid cabdi maxamed ayaa ka hadlay hadalhaynta ka jirta magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya oo ku saabsan khilaafka xooggan ee culimmada soomaaliyeed iyo sida loogu aamusay dilkii loo geystay almaas elman oo lagu dhex dilay magaalada muqdisho gaar ahaan xarunta xalane islamarkaasina ay degan yihiin dad ajaanib ah oo ay gabadhaas soomaaliyeed ee qaranka u shaqayn jirta halkaas lagu dilay hase yeeshee dhinaca kale culimmada soomaaliyeed oo khilaafkooda ka taagan yahay magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa la arkayay banaanbaxyo aad u xooggan oo sawir halkaasi lagu sameeyey oo looga soo horjeeda sheekh umar islamarkaasina la gubayo ayaa magaalada muqdisho lagu arkayay haddaba taabid oo saddex su-aalood hor dhigay madaxda soomaaliyeed hogaamiye taabid ayaa sheegay in ay ahayd maanta in laga doodo diiradana la saaro sidii cadaalad loogu heli lahaa dilkii almaas elman oo uu sheegay in iyada iyo aabaheedba ay dileen gacanka xaqdana islamarkaasina isla gudaha magaalada muqdisho lagu dilay hase yeeshee aabaheedii oo muddo ilaa iminka cadaalad aan loo helin hase yeeshee gabadhiisii ayaa lagu diray oo maanta iyadana cadaalad ilaa iminka laga sugayo hadalhaynta saxda ah waxay ku habooneyd maanta in diiradda la saaro sidii cadaalad loogu heli lahaa dilkii almaas elman oo sida aan wada ognahay aabaheed elman cali axmed allaha u wada naxariistee labaduba ay gacanka xaq daran ay ku dileen sanadkii 1996 iyo gabadhaanu iminka la dilay oo ah 2019 ugu yaraan qoyska reer ilman waxay naga mudan yihiin maanta in aan ku wada mashquulno sidii ay cadaalad u heli lahaayeen ayuu yidhi taabid cabdi guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee facebooka ayuu arrintaani ku sheegay haddaba hogaamiye taabid ayaa sheegay inay muhiim tahay in jawaabo waafi ah loo helo saddex su-aalood oo ku saabsan dilka elmas elman wuxuuna ku kala sheegay sida tan yaa dilay almaas elman labo halkee ayay maraysaa baaritaankii dowladda ay sheegtay saddex xerada xalane oo amnigeeda ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amisom warbixin hordhac ah ma ka soo saareen iyagoose baaritaan madax bannaan ma wadaan saddexdan su-aalood ayaa u baahanaa in laga soo jawaabo ayuu yidhi ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa hadalkiisa ku soo xiray jawaabahan su-aalahan kore ayay tahay inaan diiradda saarno ka hadalkeeda oo aanan marnaba xaaladda taagan nagala weecin aguu yidhi ogow shacabka iyo mas-uuliyiinta haddii aad ogolaatid in ka hadalka waxa xaqa ah laga weeciyo noloshu waa silsilad marbay murugudu ee diriskula noqonaysaa ee ha sugan maalinta ay ku hoos taallo maanta ayaad kartaa inaad xaqa ama runta sheegtid ayuu yidhi mr taabid hadalka guddoomiye taabid cabdi maxamed ayaa kusoo aadaya xilli maanta dadka soomaaliyeed ee hadal haynta khilaafaadka ka dhex dhashay muxaadaradii maanta muqdisho lagu qaban lahaa ee la joojiyey rabshada haraye kadib sheekh umal taas oo kasoo hor imaaday culimmada suufiyada ah ee magaalada muqdisho islamarkaasina shacab aad u banaanbaxaya ama shacab aan sidaa usii badnayn lagu arkayay magaalada muqdisho hase yeeshee waxa uu leeyahay culimmada soomaaliyeed khilaafkooda waa inay dowladda ka hadashaa islamarkaasina ay dowladda wuxuu ka wadaa mas-uuliyiinta sarsare ayuu ka wadaa malaha maadaama ay dowladda inteeda badan ay ka hadashay dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya war iminka soo baxay ayaa lagu sheegay in muxaadaradii muranka badan dhaliyay iminka loo saaray guddi arrintaasi dhexgala dowladda federaalka soomaaliya ayaa guddi u saartay qabanqaabada iyo qabsoomidda muxaadarada sheekh umal oo ku qabsoomaysa magaalada muqdisho kadib markii maanta ay la joojiyey islamarkaasina isqabqabsi culimmada dhankooda ah ee arrintaasi ku suurageli waysay guddiga ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga guddoomiyaha gobolka banaadir iyo taliska ciidamada booliiska islamarkaasina gacanta ku haayo garoonka lagu qabanayo amnigiisa
muxaadarada oo la filayo inuu Shiikh Umul maanta ku qabto garoonka kubadda cagta ee Injineer Giriisu ayaa dib loo dhigay kadib codsi ka yimid booliska Soomaaliyeed. hase yeeshee khilaafka labada wadaad oo ah Shiikh Soomo iyo Shiikh Umul ayaa cirka isku shareeray. hase yeeshee maantana u baaqatay. hase yeeshee culimada suufiyiinta ayaa maanta dhalinyaro ay soo direen ku banaanbaxay magaalada Muqdisho, islamarkaasna sawirka Shiikh Umul meelaha lagu jeexjeexayay. muxaadar ayaa hadda laga dhigayaa galabta Axadda ee soo socota 24 November 2019 kadib markii ay booliiska sheegeen inay u baahan yihiin waqti dheer oo ay ku diyaarinayaan sugidda amniga garoonka iyaga oo maanta ku mashquulsanaa aaska marxuumad Almaas Cilmi ee gabadhii shalay lagu dilay magaalada Muqdisho xalane isla markaasina muran badan dhaliyay. muxaadarada ayaa waxaa hareeyay dood kadib qaar ka mid ah culimada suufiyada ee ku sugan Muqdisho ayaa kasoo horjeestay muxaadarada Shiikh, waxaana ay ugu baaqeen dowladda in ay joojiso muxaadaradaasi. Shiikh Soomo oo ah afhayeenka golaha culimada Soomaaliyeed oo ku eedeeyay Umul in dad badan ay dartiis khabriga ugu jiraan isla markaana uusan muxaadaro ku qaban karin magaalada Muqdisho, hase yeeshee arrintaasi digniin uu u soo saaray, sidaa ayayna maanta ku baaqatay muxaadaradii muranka badan dhalisay. gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ee Shiikh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo kale oo ka tirsan hay-adda oo shir jaraa'id xalay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Shiikh Soomo uusan ku matalin hadalkii kasoo yeeray ee uu ku weeraray Shiikh Umul, islamarkaasina uu ku baajiyey inuu Shiikh Umul ku qabto muxaadaro halkaasi. hase yeeshee culimada oo sida weyn sidoo kale taageeray Shiikh Umul inuu ku qaban karo muxaadaro magaalada Muqdisho. halkaa naga daawanaysa waa Calansida Media. fadlan subscribe saaro beelka furo oo nala joog adigoo mahadsan. dhinaca kale, dowladda Talyaaniga ayaa diyaarad gargaar waddo kasoo dejisay magaalada Muqdisho maanta. diyaaradani oo aad u weyneyd islamarkaasina baaxad weyn u siday dadka gargaarka fatahaadaha ku dhufatay dalka. diyaarad nooca xamuulka oo sida deeq gaar ah gargaar ah bini'aadinimo ayaa maanta soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee aadan cadde. deeqdan oo noocyo kala duwan isugu jirta ayaa ka timid dalka Talyaaniga, taas oo loogu talagalay dadka ay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabkii dayrta ee saameeyeen, iyagoo gargaarkani lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka degdega ah ee dowladda federaalka soo ay magacaawday. hase yeeshee la rabo inay gaarsiiyaan meelihii ay dhibaatada ka jirto. guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa garoonka Muqdisho kula wareegay deeqdani oo ka timid dowladda Talyaaniga, waxaana ay sheegeen inay dhawaan la soo gaarsiin doono magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday ee ugu weyn tahay magaalada Baldweyne, isla markaasina ay boqolaal kun oo dad ay halkaasi ku barakaceen, isla markaasina iminka dhibaato xoogan ee ka jirto. hase yeeshee dadka qaarkood ayaa la leeyahay inay ku laabteen meelaha magaalada ka mid ah, hase yeeshee qaar ayaa weli kaamamkii degan oo halkaasi ay dul saaran yihiin. hase yeeshee waa in gargaarkaasi la gaarsiiyaa. dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah waddamada caalamka ee ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeelloobay fatahaadihii wabiga ay dhaliyeen, iyo dadaalka loogu jiro sidii loo samata bixin lahaa dadkaasi dhibaatada ka geystay. hase yeeshee dowladda Talyaaniga ayaa saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya, islamarkaasina garab inta badan siisa. hase yeeshee ma aha markii ugu horreysay ay nooc gargaara ka qayb qaadato, marar badan ayay hore u samaysay. hase yeeshee Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladda sida gaarka ah u danaynaysa arrinta Soomaaliya inay dib u soo hanato sidii hore ee ahaa jirtay xilligii gumaysiga kadib. hase yeeshee arrintaasi waa looga mahadceliyey arrinta ay geysteen. dhinaca kale, maamulka Jubbaland oo qoraal kulul ka soo saaray qabsashada ciidamada Itoobiya ee gudaha, hase yeeshee Axmed Madobe halkaasi dhaar ku maray inuu la dagaalami doono ciidamada maamulka xabashida sida la sheegay, islamarkaasina gada qabsaday ciidamada Itoobiyaanka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya u xaglinaya ama dhammaanba maamul goboleedyada qeybahaas iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaasi gacanta u soo gelinayo dowladda federaalka Soomaaliya. hase yeeshee maamulka Jubbaland oo dacwad weyn ka ah qaramada midoobay iyo Amin Soomaa u gudbisay in ciidamada Itoobiya laga qabtay gado haddaysan laga qabanina ay dagaal ku qaadi doonaan sida shabaab kula dagaalami doonaan. maamulka Jubbaland ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii wadaan inay si sharci darro ah ku qabsanayaan qeybaha waqooyi ee gobolka Gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee uu maamulo gobolkaasi, islamarkaasina oo ku tashto Axmed Madobe. Axmed Madobe ayaa dagaal cir iyo dhul lagu wadaa maadaama goboladaas haddii marba laga soo xaalufiyo ay dhahaan ma taageersanin arrintiisa, ay noqonaysaa kismaayo oo keliya. hase yeeshee waxaa ku qasbanaanaysa inuu asiga gacantiisa ku iclaamiyo doorasho dib loogu yaqleelay.
Jubbaland waxay ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ku eedeeyeen inay shalay u diideen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamed Sayid Aadan inuu galo magaalada Balad Xaawo isla markaasina iminka Balad Xaawo ay haystaan dad ay dowladda federaalka Soomaaliya taageersan tahay ciidamada Itoobiyaanka ah oo halkaasi waardii culus ka haya isla markaasina gebi ahaanba maamulka halkaasi ka taliya uu sheegay Axmed Madow inuu aqoonsaneen kadib loo xiragaliyey amaradii madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya hase yeeshee madaxweynahaasi ayaa loo diiday sida ayay maamulka ugu sarreeya sida Axmed Madow carar weyn oo ka keenay arrintaasi Jubbaland ayaa sheegatay in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen Balad Xaawo kadibna ku dhaqaaqeen inay abaabulaan dibadbaxyo khasab ah oo shacabka halkaasi degan loogu kicinayo maamulka isla markaana xariga ugu hanjabeen shacabka taageersan maamulka Jubbaland hase yeeshee waxaa la leeyahay shacabka iminka halkaasi ku sugan gebi ahaanba waxay doonayaan inay kasoo horjeesto Axmed Madoobe ay taageeraan dowladda hoose ee dowladda dhexe hase yeeshee arrintaasi ayay dacwoona ka yihiin qoraalka kasoo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in hadafka guud ee ciidamada Itoobiya ay yahay inay ballaariyaan saamaynta maamulka Farmaajo ee gobolka Gedo ee Farmaajo uu dib ugu celiyo doorasho madaxweynaha iyo tii baarlamaanka ee dhowaan ka dhacday Jubbaland isla markaasina cadaadis xooggan cir iyo dibadba ay saaran tahay dhulkana waa saaran tahay cirkana way saaran tahay hase yeeshee dagaal xooggan ayaynu wala jiraan Jubbaland waxay ku eedeysay filla Soomaaliya inay doonayso inay madaxweynaha ay madaxweyne ay ayada soo xusho ay daacad u ah daacad u ah ay geyso dhammaan maamul goboleedyada dalka ayna u aragto Jubbaland inay tahay qabada ugu weyn ee iminka hortaagan maamulka filla Soomaaliya ayaa lagu yiri war saxaafadeedka hase yeeshee taasi mid dhacaysa ma ahan waxay sidoo kale sheegeen in qorshaha kaaska in qorshaha kaasi dambeeyay kasii dambeeyay uu yahay in madaxweynaha daacad ah ee ay raadinayso filla Soomaaliya ay madaxweyne Farmaajo u gacan geliso fursad dib loogu dooranayo hoggaanka dalka ee doorashada soo socota ayaa lagu yiri hase yeeshee qorshaha ugu weyn ee filla Soomaaliya ayaa ah in madaxweyne daacad u ah isla markaasina doorashada soo socota iyo odayaasha xagga ka imaan doona iyo xildhibaanada kasoo bixi doona inay gacanta ku dhigaan dowladda filla Soomaaliya isla markaasina gebi ahaanba halkaasi ay ka helaan codad ayaa lagu yiri maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay AMISOM midowga Afrika IGAD iyo wakiilada qaramada midoobay Soomaaliya inay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ahayn AMISOM ka saaraan Jubbaland ayaa lagu yiri haddii kale meeshaasi jawaab cad ayaan ka bixi doonaa hase yeeshee war saxaafadeedkan ay soo saareen ayaa waxaa lagu leeyahay waa inay qaramada midoobay IGAD iyo midowga Afrika AMISOM ay ka hadlaan haddii kale halkaasi waxaa ka dhalan doonto cawaaqib xumo halkaasi ka dhici karto hase yeeshee khilaafkan xooggan ayaan arki doonaa wixii kasoo baxa fadlan subscribe saar calan sida media oo gambeelka furo oo daawo wararkii u dambeeyey nala joog adigoo mahadsan.